waxayna ii sheegeen in ciladeydu ama xanuunku uu yahay dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididda ka mid a beerka ay xidhmeen. Kayse Dacar Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Cerigaabo. Waxa uu ka mid ahaa bahda isboortiga ee gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxa uu ka qayb geli jiray ciyaaraha dhanka orodada, xiddigan orodyahanka ah oo tiraba dhowr jeer ka qayb galay ciyaaro kala duwan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Cerigaababa. Waxaanu ciyaaryahan Kayse guulo kala duwan ka soo hooyay ciyaaraha dhanka orodada, isagoona lagu siiyey bilado kala duwan. Waxaana uu xanuunkani ka haleelay dhanka beerka, iyagoo la sheegay in qayb ka mid a xididdada beerku ay xidhan yihiin, isla markaana beerku biyo sii deynayo. Dhakhaatiir kala duwan oo loo geeyey Kayse Dacar waxa ay sheegeen in aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Kayse Dacar Ismaaciil, ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala iyo mahadleh. In badan waxaan ka tirsanaa xaqiiqdii bahda sportska gobolka Sanaag laba dhinacba, dhanka kubadda kolayga ama basketballka iyo dhanka ciyaaraha fudud khaasatan orodada, kuwaasoon odhan kara xaqiiqdii natiijooyin wax ku oola ayaan kasoo hooyay xilli dhammaadkii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland 2016. Intaa kadib, haatan muddo 9 bilooda waxaan la tacaalayay xaaladeeda caafimaad oo marba marxalad ama xaalad ku sugnayd, oo aan hadba dhakhaatiir la kulmayay dalka gudihiisa iyo dalalkaan jaarka nahay ama deriska nahayba ah. Dhakhaatiirtu badankood waxay sheegeen in xaaladaydu ama layga wajahay dhanka beerka xaqiiqdii, oo badanaana waxay ii sheegeen isku jawaab ama isku maxsuul bay ii sheegeen. Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu yahay dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididda ka mid a beerka ay xidhmeen, kelyaha iyo beeryaradana uu saameeyey xaqiiqdii. Marka ay igula taliyeen dhakhaatiirta badankoodu inaan haddii aan awoodo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar dalka dibadiisa ugu ambabaxo si beerka ama laiga bedelo ama wax ka qabasho kale oo heer caalamiya wax looga qaban karo ay ii sheegeen. Ugu dambeyntii, orodyahan Kayse Dacar waxa uu dadka muslimiinta gaar ahaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodi karaan si uu xanuunkiisa ugula tacaalo dhakhtar dalka dibaddiisa. Waxaan codsan lahaa ammaan, maasiijahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan, cid kastoo xaaladeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad. Waxaan jeclahay inay wax igula garab galaan oo igu garab istaagaan insha allah bidnillaahi kariim. Saasaan rajaynayaa haddii alla yidhi. Dadku waxay igula soo xidhiidhi karaan ama ay wax igu soo hagaajin karaan ama igu soo diri karaan sida nambarkayga 427-4314 iyo akoonka ah ceergaabo 2108 oo dahabshiila. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, RTN TV, Hargeysa.